مدحوني هوري صوماليا مدني محمد عبد الله محمد فرماجو او ورسحا فدي صوصاري ايا صودوي وغورنتي شركة وداتشيغا ايو علامي مدحونها ديبلو دورتاي اي مامل قبلتكا صوماليا دي بودلان سعيد عبد الله داني فرماجو ايا وقباقي مدحدي هوري دالكا ايا كو هدا ايني كوداقي بغلان شركة سو مهيمة دوله سيدو شيغا حالة دقود اي ودنكا waxaan soo dhaweynayaa shirka garow ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaas oo muhiimad gaar weyn oo u leh dalka xilligan uu marayo marxalad xasaasi ah ayuu qoraalkiisa ku yiri farmaajo sidoo kale waxa uu fariin culus soo diray baarlamaanka Soomaaliya isagoo ka dalbaday inay ka warsugaan shirkaasi maadaama dood adag ay ka tagan tahay wax ka bedelka dastuurka kumilgaarka ee dalka oo todobaadkii hore ay meel mariyeen habraac wax looga bedelayo labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan talaabooyinkan la isku waafaqsanayn in la xiriira laalida dastuurka iyo wax ka bedelka hannaanka maamul ee dalka ayuu si raaciyay waxaa kale oo farmaajo qoraalkiisa ku yiri ma jirto xilli uu dalkeena uga baahi badan yahay in aynu u midowno koortaga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeena iyo dalkeena ugu difaacan lahayn qatarta dibadeed ee aynu wajahayno meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed hadalka farmaajo ayaa ku soo waday xilli xasaasi ah isla markaana mucaaradka iyo dawladda federaalka isku hayaan arinta dastuurka garan wax ka bedelka oo tallaabadii ugu horeysay u qaadeen dhawaan xilibanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya shirka uu iclaamiyay danni ee garow ka dhacaya ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya oo horaantii dabcan todobaadkii hore ka qayb galay xafladda caleema saarka madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Danni. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.